imkay nagu waan ogsoonahay maalin hebla inuu qof dhintay oo halkaa ku dhintay cidda markaa geysatay waxa wey laba kooxood baa isdiriray cidda geysatay waa kooxdii kala day saxda soma waxaad arkaysaa ninka shaarliiray oo dinin dinaadeenkii tunka ku sida dhaawac buu sida dhaawacaas maxaa ku ka dhashay shaqaaqadii buu ka dhashay haddaba isweydiinta waxa weeye iyagu maxay dhib geysteen dadka dadku ka dhintay dadku ka dhaawacmay dadka facebookyada iyo lifeka waxaa dhan ku jira iyagu maxay dhib geysteen way su-aashu haddaba iyagu dhib iminka guryihii la gubay ma wada canfar bay ahayn guryihii la wada gubay may maya haddaba waa iyagu dhibtay geysteen ma waxaad turjumaysaa anagu shubisiyaan baan nahay ma waxaad turjumaysaa anaga calankaasa naga dhexeeya maxaad turjumay dadkan dad baa dhaawacmay dad baa dhintay dad baa hantiyoodii baabaaday marka ma intay guriga noo joogaan guriga ku haysano yaan anagu calamala subaxna oon odhanna jibusiyaan baa nahay maaha iyagu dhib bay sheegeen in dhibaata soo gaadhay annagana dhibaatay soo gaadhay in laydhaa weyday oo loo sheego dadka canfareed iyo dadka kaleba loo sheego in shaqaaqooyinkii dhibaatadan ka dhalatay ee khasaare iyo naf iyo maalbale sax marka su-aashu markale anugu waxaan u fahmay marka jibuusiyaannimo la leeyahay calanka la soo baxay waxaan u fahmay in dad gooniya la dulmayo in jibuusiyaannimada loogu hiilinayo shaqaaqadii dhacday canfar oo kale loogu hiilinayo anugu canfar ma necbi canfar nacabiguma jiro haddana waxa weeye xaqiiqadeeda in la tilmaamo iminka laba qof hadday islaayaan dee qofkuu su-aalaya waar halkana maxaa khasaare jira halkana maxaa khasaare jira qof walba waa saas weye qof walba u wareysanaya war adiga maxaa dhib kusoo gaadhay markaa dadka jabuuti joogaayo cidna khasaarahooda weliba khaasatan soomaalida khaasatan soomaalida khaasatan weliba haddaan sii dhaadhacoon ciise haydhaahdo dadka ugu munaafaqsanee jabuuti degan wey iga qortaa aniga cabo dadka ugu munaafaqsan ee jabuuti degan wey qabyaaladay si khaldan u fahmeen ereyga maad aragtay walaalnimaday si khaldan u fahmeen jabuusiyaannimaday si khaldan u fahmeen oo iyagu iyagaa isku caddeeya jabuusiyaannimada waxaa la yidhaha inay iyaga goori keliya u leeyihiin cid kaloo ka sheekeynsaan ma arag cid kaloo wadwada ma arag cid kaloo calan la soo baxaysa ma arag ma arag iyaga iyaga cidaan ahayn marka dadka weliba qaasata isaa jabuuti jooga waa dadka ugu munaafaqsan ee ummadda la nool weeye war meesha dhib baa dhacday war dad baa islaayay dee dadkii la islaayay maxaa cid keliya nagu ooyaadeen aniga kaygii kii dhaawacmay kii guriga laga gubay kii dukaanka laga gubay kii waxaan kuuli inaykiisa laga dilay halkay hoo gurigaygu fadhiyaa anna jibuuseenni maa ka sheekeynaya dee ma soconayso isma qabanayso wax isqabanaysa maaha waa in xaaladda sida runtaa loo wajahaa weeye iminka siyaasiyiinta iminka dileeta turaab dee waa nin maad aragtay siyaasiya waa nin xisbi weeyaan waa nin dee dalka wax badan ka raba dee dadkoogiibuu dhex joogay meydkiibuu soo sawirayaa dadkii la dhibaateeyey buu sawirayaa kii ooyayay buu sawirayaa muxuu tabinayaa markaa soo dareenkii dadkooga maa ade dadkaygan la haystaa dee dadkiisa maa sax annaga markaa kaayaga noo matala ee na matala siyaasadda nagu matala ama aqoon nagu matala ama magac nagu matala maxaa u diiday dadkiisa inuu soo bandhigo uu yidhaahdo dhibaatadaasaa la gaadhsiiyey oo uu kula xisaabtamo dadka kale u yidhahdo war annagana qaar baa naga dhibaataysane dee halkan la tegnaa anagu markaa waxaan leenahay kii khasaare soo gaadhay kii dhintay kii waxaan kuuli dhaawacmay jabuusiyaannimadu ha noo daweysa annaga daba jabuusiyaannimadu dadkaa hantidoodii ha usoo celiso dadwaaday wax ka run yihiin waxa weye hadday wax ka run yihiin wey hadalkan laleeyahay maxayged munaafaqaad imanka videoga aan ku jirno bilowgeedii waxaan ku qoran garan waaye munaafaqaad nafsii baan ku qoray ma ogti marka qof walba waxay u muuqataa nacam inuu isagu iskhiyaamayo inuu isagu nacam uu been isku sheegayo si aan waxba loogu tilmaamin imanka waxaad ka dhawaajisay mas-uuliyiinta soomaalida ama mas-uuliyiinta gaar ahaan ciise oo kaleeta waxayna waxba ula xisaabtami karayn mid baa imanaysa waxaa la odhanayaa qabyaalaystii iyakuna waatay ka cararayaan ee qabyaalaystii kuma noqonaysid qofkaygii baa la dhaawacay amba qofkaygii baa buka amba qofkaygaa baahan qabyaalaysta laguma noqdo terorist laguma noqdo nacam dee qof ummad kala nacaya amba qoomiyad kala nacaya amba reer kala nacaya kuma noqonaysid haddaad xaqiiqda ka hadashay ee xaqiiqdiibaa ummadda looga dhigay ma garanaysaa in laleeyahay haddaad tani tiraahdid ma garanaysaa waxaa lagugu tilmaami tani mas-uuliyiintiina waxay ka wada cararayaan oo ay politig ahaan parti ahaan iyo wax ahaan ay ugu wada cararayaan inay iska garab muujaan imanka shaarlii oo kaleeti dileyta turaan waa rag la odhan kara maanta waa rag geesiya maxayga dadkoogay garab joogaan dadkoogay wax la qabanayaan oy dhib iyo wax walba ay la qabaan
هيدب جوا ميت كوجي عصنا يا والله كسر قلايا بل إذا خاض يدق له يتكسر وتعصب بالكور ما صمين كلام بكور رئيسا هذا إن المرافقات بريطانيا هذا الشعب كتكتب بوليتي كون سوريين تلنا مثل أي كتكتب هر أي قاعد الدولة دي وهذا كيسا مقرنا يسا وزير عن فريد أو طول دورة صمينا يا وهذا كيسا وزير كي محوها إدكاسيون ناسيونال كا وانتو كبس كي ورنا حدا يلي مقرنا يسا عنو بيلوين ما خدنا الشيء وانا رنع وانا رن أو بيلوين مو خدنا الشيء سيكوين محا أوديدي كوا كلا الصومالية محا يكا هيا محا حنيها وضا هيا محا إن عم تلعبوا أي دة كوجا أي كوجا الدوكسين إن دة كوجا أي كمدي من ريت بوتي ريت بوتي جد بوتيان كذا على شارعيو وما ده هكذا يو كمدي هنا مرة يرا أم باتر سام ما مدو أم باتر ما أعرف كيف ورسا بوتيان لما دو بوتيان لما دة جوني أرت إسكالي صح صح شكل أرت أنا ما أعرف صح إن نبضا يوم منافقا يو واحد لقى شيء وذاك هالك صرف اللي يبقى كشيء كذي يا دة كون يجي بعد كتودي وهاي ستة بقرن صح هذا هو حوي يدك كان إما إسكوش فيها جاية دتين وما دن هاي إسبدل الدون يان صاروا إننا جانا هالنقطة إننا جابك السقاط إننا جاي عدول بالدون يصدق كان إلا بدلو وأرمه لا يكون ترى اللي جاب بدلو وين وين حقيقة وجهان وين حقيقة نبتة آي جبوا تلوين وجهان صح إما عن فرمرك النقطة لهذا القائد كده دم بالماها وادد نلنول وادد عن نلنول هاي وادد عن ولا على هاي وادد عن سبح شو نسمع dejeg waxa ku tixgelinaya cidda yihiin di afar baan lay waa qoomiyada qoomiyada san ugu yaraya ugu ma yaray jibuusiyaan baanad waan afar baan lay waan afar waa qoomiyadiisi anuu laakiin ma oranayo Soomaalidu waan ka tagay anuu Soomaalnimadii waan ka tagay waxaan Soomaali ma ihi baan idhay in jibuusiyaan baan haybaan idhay waka magacaygi Soomaaliga iyo kii ciise iyo kii samroon iyo kii isaaq wixii iska soo tuur waan masaxayba waxaan idhay jibuusiyaan baan hadaba jibuusiyaanimada yaa ila qaadanay weey yar cid ila qaadanaysa waay وكان قف كان وحن له وعفر وعفر قوميدي سالو مغعيه قوميدي سالو يري ون عفرت بان له وكو قرعسن ين ون عفرت يي وربا ان انو يري ان عف ان هي ورنك ورنك ورن عفرين اراد لكن انو سومال نمدي با دغه تغي سان با درتي بلدت كو اسكو سو دواد ده وخي با انو با تشفيسا انو با يدليسا انو با قير هي غريبيسا انو با دقوني غدغيسا انو با مرنابينيسا انيغي با انو ولالكاي او هلكا بوقتيي او كو رفادي انو تغي halka maanta hadii walaalka lagu baadilayo oo wax laga sheegayo inta waxan ka carreen la yiraahdo war ninkan buu heli jibuusiyaan baan haybali oo jibuusiyaan kuma damir lahay jibuusiyaan kuma qof insaan oo damir la oo muxuu yahay marka dhagax baaday muxuu yahay jibuusiyaan la kuma qof ilaahay uu ku seexan hay marka xaqiiqadu meesha taalay waxa weey munaafaqadaas meesha ka jirta kuwa dadka kalena waxay u gol yihiin munaafaqadaas inay dadkan iska sii haystaan wariga qasada dadka ciisaan ee dhameysha jooga inay munaafaqada iska sii haystaan waxaan ku wariyay dadkan raali bay ka yihiin hadaba waxaan rabnaa anagu maanta anuu halka waxaan ka sheegayaa wax weyn maanta waxaan rabnaa waxa weeyii dadkii shaqaaqada ku dhibaatoobay jibuusiyannimadu hadda weeyso dadkii shaqaaqada ku naf waayay jibuusiyannimadu hadda weeyso dadkii hantida laga baabiyay guriyaha laga gubay jibuusiyannimadu hadda weeyso anigu halkan u ooyi maayo markuu shaali baad aragtay nin tunka soo saaray in adeerkiya daan u baroran maayo waaye kaygi ba halkan isba jeefa ninka uu sidee isna dib u geystay soo ma bas dagaal ba ka dhacay dib u geystay dadna kana dib tu geystay waxaan ku wadaa anigu de qarsan maayo oo jibuusiyaan baan hayo kana aan hayo oran maayo waxaan leeyahay war hebelow waan kula xisaabtan war hebelow de dibaato geystay aadna anigu dibaatada adigu aad soo gaadhay dadkay ku soo gaarsiyeen saaliisan ku xaalayo ama saaliisan ku daweynay waan ku daweynaya daana iqir kayga way sax sax laakiin waxa doonaysa kaaga inaan kugu la baroorto oo facebook ku qoro inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waan ka xumahay waa kan kale kaygana aad diidaba inaad dhibaato soo gaarsiisay inaad dhibaato ba gaarsiisay aad diido ee ma samaynaysa taasi yeyna may nucid qaadanaysa lama jirto ma fahay filmku meel buu salaad meel bas ka qabsan laadahay adiga kaaga waxa laga dhigay ma garanaysa ku aan lagu xisaabin karin jibuutiyannimada kan la leeyahay hallo ooyo inna garbaciisii maxaa la dhaa Djibouti maalmaha u dhixay waa toddobaad kaliya taa u dhixay sanmaaya afar la tag markaa waa adiga kaaga ku aqoonsan laayo kuleey xagga waxba kama dhicin masaajid dadba waxa islaayay magaranaysa wiil oo bislayn jiray kaagu waxay ka dhigan tahay ma xisaab sano Djibouti annaba la sheegayo amba tan lagu dariiq marin rabo
كان جبوتي دحديده واخ كو نوقوي جبسيان مود حسابسان اوكي ميدون فهمي كرا كاني وا كاجي او نعم دي ادي كو كو حسابسان وا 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 دفير وا دمو وا دو وا حاجه موقت تان كلي تي خيانه الا لي جبوتي دحديدان واخ اسكو هيستي عنفر عيسى ام بده سومالي يو عنفر با حقنا اكزاكتلي ذا سيم ثينج للي هو سو قبسدان هو سو لا ينو سمبل كان دعدي وا لو كلا قاديو ماركاي دينا انت يا ماركاي دينا انت فهمي لا يا معوي ومنافقات ومدن انت او قرني لو سو ودي صدح يا فرتن افر يا فرتن صنو اي جبوتي جرتو كان ام بكون سومالييد اد عيسن او كجيره سمرون ساق نور بلي يا كمر روح لا ما قرني سايد ادك ولاليهين ان لا دكن دك ولاليهين روح قيبسنو دك ولاليهين سدنا او دنينا تن waxay ku qaadanayaan sida moogtay tiiba dad badan kuwada qufulan oo maanta نعم ان لله ذي بكر لا يين بيير افكا كسو سارانا يدادان غربيسه waxa ka dhacay magaranaysa genocide amba amba dil dil xun ba ka dhacay magaranaysa ay ilaahdeen iyako videoyadii sawiradii haysta xaga kalena waxa lagu leeyahay magaranaysa haddii sawir waxa kugu filan bashaarlihii markuu ninka tunka ku sidee inuu dhaawac jiro dhimashada degeeridii la soo duubay de nacam aasi la soo duubay oo maxa galana la soo duubay xaganba videoyada qaar kood wana xarunkan ka qaaday laba habeen ma seexan laa ee wala bakriya wala diidan yahay lama noqon galay in lagu daray imika qof walba haddii imika su'aasho tiraado bishii caynka ayaa imisa yahuuday falastiin ku dishay qaza ha oo maxkamad la keenay qof walba waa ka jawaabaya kuwan imika diidan ma daratay ina xasuuq ba dhacay diidani way ka jawaabeen way ku maqnaatay furuuc alle maalintaas aan u joognay ha adu wal xasib isku soo duuto garba ciiso horta waa tu qoran oo taariikhda ku qoran tahay 24 bisha waa qoran tahay cidii geysatay dileytana looma haysto shaadina looma haysto maxay diinigana looma haysto cid alle cid loo haystaa ma jirta cidii geysatay waa la garanayaa laakiin hadduu isagu diiday qof siyaasi ah hadduu diiday inuu tacsiyadeeyo ama uu qiray in halkaasi dad Soomaali waliba qaasatan ciise lagu laayay oo gardaro bareer lagu laayay dee anuu ma garanayo Facebook laba qof oo dhintay dee waxaan anagu baroorto garan maayo waxaan lagu baroorto on oye yo wallahi bila waan ka xumahay u yiraahdo daan garan maayo kulli qof geeridii lagu ma farxo oo ina de ilaahay ma aragtay naxariis uu diisay mar walba waajib weey laakiin marka diido aduu diido ee qofkan iska ignore garayso dhibaatadiisa kan kale qofku waa bila aad u weey qanaacad way ka dhamaaneysa adiga lagu ma abuurin inuu mar walba adiga ku raali geliyo waana ta meesha taalo weey dadkan waliba qaasatan ma aragtay anuu waxaan goos la saalaya dadkan jabuusiyanimada ku qaraabta jabuusiyanimada dadka ku qaraabta waxaan leenahay qof walba maanta soo qalo ilaahda jabuusiyanimo ka sheekay waxaan leenahay wixii dhibaato la gaarsiiyo umada halka ma aragtay Soomaaliyeed halka joogta idinka mas'uuliyadeeda idinkaana bixinay soo kuwa ma aragtay laba shaqaaqadii dhacday inaan qaarna buunbuunino raadiyo iyo Facebook iyo live iyo ka sheegno tacsiin dirno oo wax walba u qeylino soo damirkiigu lama siinka sax de kaygana damirkiinu ha idin siiyo inuu qaar lug jabeen ilaa qaar naf waayeen in qaar hantidoodii la burburiyo kibir inta loogu tiyo dab la qabtiyo in guryahoogii la gubo dab la qabtiyo dadkaas markaa waxa meedhaysa jumsiyanima nahay oo calanka meedhaya iyo xumad iyo buux iyo blue iyo buurina iyo laba qacanta qabsaa babeenaysa ma babeenayso wax babeenayna maaha tan waxay u baahan tahay hadii la wada noolaan waxay u baahan tahay run in lagu wada noolaado exactly sax waxaan faqadan ba majjito cid alle iyo cid maalinta ay dhibaato dhacday waliba dad gooniyo ku dhacday cid alle iyo cid jabuusiyanimo la soo baxda waa u cadu dadkaas waa dad diiwaanka ugu jiray weey cadu ba weey anigu garan maayo damirka noocaas meel u ka imanay anigu garan maayo inaan midna ku taageero idhaahdo waa laga girdaran yahay aniguna aan isla anigana isliido idhaahdo noo aan waxba ima gaarin oo anuu nabada ilaaliyo waranu jabuusiyanimada waxay cadeynaysaa cidda jabuusiyanimo ka sheekaysa ee walaalnimo ka sheekaysa waxay cadeynaysaa inay Soomaali ku maqraati furayso waxay cadeynaysaa waliba qaasatan inay ciise ku maqraati furayso ay leedahay iyaga dhibta geystay rabshada joojiya ma midba jirto xaqiiqo ma ogtay faahiyo waxa weey waxa doontaba isku soo xabe meesha doonta soo dhulo furayso si waxa weey waa hadii nabad la rabo waa hadii dhulka la wada ilaashanayo shalay tooleeyta markaan anagu hadlaynay inta soo sameen oran jiray ma garanaysaa Ismaaciil Umar Geela nabada dalka ma hayo baana lagu qosbi jiray waxa loo oran jiray asaga quwadi asaga kan iyo asaga kan maanta waxa aad ma garanaysaa nabada dalka in shacabka dalku ay hayaan shacabka dalku qoomiyada kala duwan buu ka dhashay taa la isku ma haystaba
reerar kala duwan buu ka dhashay oo nuuc walba leh cadaan iyo madowba waxa weeye haddii dan laga qabo dhulkan iyo calankan oo ay xaqiiqtahay bilni ay tahay waxa weeye nin walba waa inuu ninka kaleete ee walaalkiiya dhibaatada soo gaadhay iyo waxa fiican ay soo gaadhay amba horumarka uu gaadhay uu aqoonsado uma aragtay gacanta gacanta iska qaadaan oo ay idhaahdaan haddii adigana wax kaa dhinta allah uga naxariisto anigana intaasa iga dhimata allah u naxariisto war walaalkii oo calankan iyo ciidan baan labadeenuba hoos joognaay seen wax u qabsanaa seen wax u gaadhnaa seen adduun weynaha aan u dhaafnaa oo weliba inta jaarkee reeraheenna aan usoo urursanaa haddaan doono ina waa xaqiiq u taalla weyn meesha qof reer jabuuti oo maanta ku odhanaya ma jiro mama dhici kartaba inta jabuuti degan oo dhan waxay ka kala yimaadeen waa ethoobia eritrea iyo soomaaliya oo haddii xaqiiq la raaco nacam orijinkeena aan ka hadalno marka waxa weeye dadkeenno hareeraheenna wada degan kuu doonaba ahaado dhibaatooyinka soo gaara in maaragtay lakala calaamadeeyo maaho la yidhaahdo kan yaa sadaqada ku fiican tahay kan yaa maxaa la yhaha gargaarka ku fiican yahay boqol muxuu ahaa intaasoo gaari baan isdaba dhigaynaa lamaa iyo hargeysa beri yidhaho dhibaatooyin ku jireen siti haddii laga hadlo aamusa maymay waa qabyaalad waxa waxa weye waa munaafaqaad weye shaqsiga ugu hooseeya ilaa kaugu sarreeya dalka haysta iska daa siyaasi iyo kitaabkan iyo raggan maaragtay ama ku heshiin karaynba maaragtay bays keliyaata bays keliyaataba kuma heshiin karayaan war ummaddan waxay u baahan tahay yaa siyaasi aad u tahay haddaad siyaasi tahay waa inaad ka shaqaysid ummaddan horumarkeeda nabaddeeda quruxdeeda iyo ftaabaheed wax kaleeto aad shaqo kuu taalay mama taalaba meesha marka waxa weeye munaafaqaad baa aad iyo aad ummaddeenna ilaa lafaha kaga jira anu odhan maayo wax kale tasa munaafaqaadkaasi waa dhibka ugu weyn ee loo baahanya in la xaliyo haddii la doonayo dalka nabadiisa munaafaqaadkaasi warsamow munaafaqaadkaasi horta way ku caanamaadeen waa munaafaqaad lagu caanamaalay waa munaafaqaad maad aragtay iyagoo u lugooyo kuwa ha iska daayaan ama ha sii wadaan iyagoo unbay lugooyo ku tahay oo baroorta iyo ooyintu iyo qayladu iyo baahidu iyago unbay mar walba saarnaanaysa ama ha daayaan ama waxay doonaan ha sameeyaan laakiin haddii ay dantooda gartaan meeshan indhaha iyadoon layska qaadin waxa wax lagu wada qaybsaday waa reer weyn waxa wax lagu kala haysto waa reer weyn oo maanta qof maad aragtay qoomiyaddu kalaha kasoo jeeday ee waxaan ku ihi wax bartay oo aqoon leh oo dadka iyo dalka wax u taraya ay dameer hagaagsan lama geeyin kuma imaado rabitaanka shacabka oo nin canfara iyo carab iyo soomaali iyo hindi iyo suudan ay wadato de meesha lama keeno meel lama geeyo adeeg ay dadkan bulshada reer jabuuti doonayaan uma dirsadaan nin caraba ama nin oo isku raacsayin uma dirsadaan jabuusaanimada markaa waa tihi markaa jabuusaanimada ay ku shakeen baan garan waayeyba waxaan jabuusaanimada waa tihi jabuusaanimada maad aragtay walaalkaa oo jaarkaaga a maanta haddii ay wax iscidays qabtaan aad ugu gargaari laadahay maxay jabuusaanimada markaa tahay dadkan si khaldan baa jabuusaanimada looga dhaadhiciyey weliba qaasidan soomaalida si khaldan baa loogu shubay jabuusaanimadu ma aha inay kaa xidxidho walaalkaa maaha inay kaa xidxidho horumarkaaga maaha inay kaa xidxidho runtaada maaha inay kaa xidxidho waxaan o dhan aqoonyahankiibaa qalinkiisa kala baqaya waxaan ku uri sheekhiibaa maanta inuu maad aragtay ummaddan wax u sheeg kala baqaya waa cid walbaa ka baqaysa marka jabuusaanimadan adiga lagugu dhejiyey intaasoo cabsiya ku geysay adiga danta kuu ah ilan walaalkaa maanta haddaad soo dhaweysata aday dan kuu tahay oo beri haddii lagu soo weeraro de isagaa gaashaan kuu ah ninka aqoonyahankaaga waxaa taariikh iyo maad aragtay sooyaal lahayd hadduu kuu soo bandhigo dee wax adi faa'ida a ku aweyey markaa jabuusaanimadani maxay ummadda faa'iido u tahay baan isweydiinayaan maba jirta wax alle waxay faa'ido u tahay nabaddan ay ka sheekeynayaan odaygan uu iib geyn jiray odaygan uu dhoofin jiray odaygan uu dadka siin jiray uu loogu yeedhi jirayna maanta wa kaasoo fari kama qodna dee laba xaafadood xaafad keliya oo isku yara baxsatay ayaa rabshada iyo qayladaad arkaysaa markaa saad u tilmaamtay weye nabaddu gacanta dadkan ay ku jirtaa iyagaa dadku dooran kara nabadda iyagaana diidi kara marka khiyaaligan se laakiin dadka madaxa lagaga dhufanayo khiyaaligan maad aragtay dadka madaxa lagaga dilayo de il maadareyaalu ka daaya annagu waxaan leynay war sidan ka daaya dadka ka daaya dowladdoo keliya maaha macla dadkan kale caadiga ee la degan ee la nool ummaddan ka daaya dad maaha jaahila waa dad aqoon leh waa dad diin leh waa dad wax fahmaya waa dad dulqaad badan ka daaya markaa waxaanaad ku wadaan waayo sidani dee cidmo dulqaadan karayso inaad inag wayn ogol yihiin dadka soomaaliyeed inaad idinka lila ooyaan
marka dhibaateysantii way idinla ooyayaan way waxaan way idin ohiilinayaan waxay doonaan bay idin siinayaan laakiin marka iyagu wax soo gaadhaan ha inkirina marka iyagu wax soo gaadhaan ha inkirina ha dafirina marka iyagu wax isku qabtaan ha nicina ha ka soo qaadina dad cadow idinku waa beri idin laynaya waayo haddaad taa ka soo qaataan dee idinkana saaban bay idin soo qaadayaan haddaad meel wada fadhiisataan afar qof oo reer kalaa dee waa la tilmaamay waxa laleeyahay maxay waayo imika waxaaba suurtagalaba wallaahi soo kuma lihi sidan loo baqayo ee loo cabsanayo loo cabsanayo qofka maad aragtay haddii reerka gabadh laga soo doonto idha reerku waa qolo madeen anagu jibusiyaan baanna waa dee jibusiyaanka abbaa ka cunay qolo waa tee qolku waayo dee reerkan la xidideena waayo reerkan la xidideena waayo marka war dadkan ha laga daayaan leena dadku way leeyihiin samafalay leeyihiin laakiin ilmahooda degta kuma soo qaata dee samafalay leeyihiin oo sheekh bay leeyihin culum bay leeyihin oo siyaasi bay leeyihin dee laakiin meydkooga ma soo duubayaan cidna uma sheegayaan iyagii baa dayanaya iyagoo intaasoo khasaaraha soo gaadhay bay guryahoodii joogaan jibuuseennimo haddana rabaana ka sheekeynaya laakiin markuu samafalahoodii koogii aqoonta lahaa siyaasigoodii mar walba qof koogii u afka dheeraa waxalligii markay mar walba noo buunbuuniyaan qof ka dhintay halkana dekaayg ma rabadhba markaa wayi kan ma rabadh baa dee kan mayna cidi dhalin kan muuna dad ahayn kan maana mas-uuliyad laga ahayn markaas waxaan lahay dadka siyaasiyiinta iyo dadka maad aragtay wax u ahaya wax u haya un magacii wuxuu doona haaday dadkaad wax u tihiin waa dadkiina weyn cidiyad kuma colaadinayso kooga ka dhinta kooga dhaawacma kooga khasaara soo gaadho kooga faa'iida soo gaadho ummadda dhex jooga oo tabiya saad xal ugu raadisaan saad xal ugu doontaan cidi idinka yeeli mayso in halkana isagoo meediyaalo halkana dee tacsi loo soo wada ururade meydadku ma kala fadli badna haddaad aday kala fadli badan yihiinna noo sheega dee bili aadan baad kala fadli badnaan tiraahdeena bil meydku hadduu kala fadli badan yahayna noo sheega waa kaga baxay warsamo may waa xaqiiq wallahi waa xaqiiq fahayo waxa weeye waa nasiib darro weeye horta wax badan oon kasoo hadli jirnay ambaan tilmaami jirnay yaa maanta maaragtay nacmidiheegii la arkayaa marka aan leenahay dowladdu waa sidan dowladdu waa sidan dowladdu waa tan waa tan ee la kala saarsaarayo ee laleeyahay nacam dee maya raggani waa shaqadoodiioo dee mas-uuliyiin iyo shaqsiyaad iyo xunbay dee nacam dee wax kalama hayaan ee waxa caddaatay maanta haddii dee indhahan la isqabanayn inay dowladdan walaa ismaaciil walaa maaragtay mas-uuliyiinta kaleeto dhan ay nabad waxba ay dalka ka hayn oo ay shacabku ay hayaan nabadda ay nabad jecel yihiin oo intaasoo dhan ay samrayaan oo wax walba laga dhaadhiciyo wax walba lagu dayey oo ayna maaragtay soo jeesanayn bay ay odhanayn ba waa naga daa iyo ah iyo aydin ka damqanaynba marka waa nasiib darro weya taas waxaasoo midhan baa na haysta waxaan shalay tolo lahayn damiirku ha diido waxaa kamida waxaanoo midhan baa kamida oo ay dowladda ay caadadooda ay tahay inay ummadda maaragtay ay reer reer jilib jilib xusul xusul ay iskaga soo horjeediso iska daa wax kaleeta maxaa reeraha kaleba laga sheeganayaaba waa reer midaatay madax madax iskugu gelisaa oo ay ninbay inaadeerkiirumaad ku dirtaa dowladdu laba walaala ay iska soo horjeedisaa dowladdu war waxa shaqadan markaa waa shaqo iyo ka faa'iido u ah waa sida ninka gaalkiiba yidhi intaan kala qaybsannahay ciise umaaha dalka jabuuti ummadda ku noolee sheeganayso dambeyntay kala qaybsantahay kala baahsantahay ay iyagu isku maqan yihiin ay iyagu iska soo wada horjeedaan ay iyagu maaragta cadowga iskuwada yihiin dadkani waa kollayba kuwii faa'iida waxaa nasiib darro ee kaleeta weligeed lama arag adduunaha mala fiirso taajiriin amba mas-uuliyiin sarsare oo intay xaafadda isku soo baxaan harmuus imika ilyaas masidualo ballan la dhigta ma garanaysaa wasiirada kaleeto mida imika hadaa idhahda kii aad muxuu ahaad arrimaha diyaadda waxaa loola dalaacaysii cafar buuga jeedaa maymay waxaa looga jeeda taajiriinta mas-uuliyiinta taajiriinta dadka reer jabuuti ee harmuus degan laba iska soo horjeeda albaabkooga intay ka soo baxday isma laynayso maxayad waxay raggani ku midoobeen marka horeba waxa weeye dhiigiina inay cabbaan inay maaragtay ninka ayna miiraan oo ay gaajadiina ka shaqeeyaan iyo dembigiina iyo kitaabkiina idankuna ninkoo masaakiina oo waraabalay deekaaduus iyo meela qaarkoodoon weligood magacooda maqlay degan iyaad isku haysatiin ma garanaysaa wax ka dhacay meel kaleet amba wax la leeyahay amba wax laliiga sheekeeyey habase ahaato ee haddana waxa weeye dhammaantiin waxbaad ka simantihiin reer ahaan iyo waxaa haddii laga imaaday dhammaantiin cadaalad darri kooraanli'i biyeli'i tacliin la-aan roobkii ugu dambeeyey dhibic roobe hadday daada jabuuti foos badan wada noqotaa xaarka la wada dabaalatiin oo lugaha kula wada jirtiin haddana waxa weye idinkaa ishaysta kaniya casaan iiga wada dhiregtay cadceed baa maaragtay niyeekiisiisa maxaa la yidhahdaa jidkaad maraysiin ee guudroogii dhammaadee siigada una haydha iyaad siigada u ekaateen
dibaato oo dhan inikoo ka siman iyaa ka sinaanka laadihiin war dowladdana haysataa nacamde ku dhaama amba kuwa dhaama miyaan inakuba se u raadsanno habeen keliyaa toos ku kacdeen waxaad arkaysiin nidaamka dhan ee dalka amba kugu dadan ee dalku waa shicib hayaan haddana ma aaminaysiin arono markaad malaha seexatiina soo toostiin iyo isna kombyuterada ma garanaysaa refreshnu kacdaa oo zeroba ka soo bilaamatiin dee waxaas taada ma garanayna dee wax intaa loo dul qaadanayo oo la sugayo oo marba waan iska samraynaay samarku waxaan maqli jiray maxay ahayd samarka maamaadii dhagax ku durooliyaa maxaa ka garanaya daba garanaya marka waa wey malaha dad baa isla samar baan heer ku gaaraynaayo samar baan wax ku helaynaa samarna kata waxba kuma helaysiin xaafadahan gubtay iyo waxaan oo dhan ka kaalaya sanad laba sanad dib u noqda lixdii bilood magaalada roobka ka daa waxaad wada noqotii ma garanaysa waxaan la arki karin oo la maqli karin videoyadii iyo maaragtay sawirada jabuuti laga soo sawiro uma malaynaysid dalkana afar iyo afartan sanacalaad haysta dalkana madaxweyne leh oo mas-uuliyiin leh la odhan kari maayaba waxaa kaloo dhan ka kaalay gubashadan la sheegayo sanad walba xagaa walba waxaa gubta boqolaal xaafado jabuuti intuu xaggaa soo falaystay maxaa la yidhahdaa ninka xaaraanta iskaga haystaa xerada korotada ayuu yihi ma garanaysaa kooraankii xadaan it means idinkaa tuuga waa kii kooraanka xadayay ee maalkiisa xadayay ayaa kuwii uu ku xadayay ku tilmaamay waa tuugi soomaalida waxaa ku maamaadaa faayo dhiladu intaan dhilla loodan bay dadka dhilaa tiraa mawt mise biday ahayd anyway tuugii ilaa aan ogeyn ee caddayn inuu dalka dhan xado soddon sano kanacam ka badanba iyaa intuu nacam wejigaa yeeshay calodaygaa yeeshay tv-ga nin soo horfadhiistay xaaraanta ku haystaan ertadeeda oo idinkani lama garanaysaa idinkaa tuuga marka waxaani kow maaha dowladdan yaanan hadalkayga laisku daarin shalay waxay ahaayeen bay maantana yihiin dibkan dhacday jabuuti ka horba waxay dowladdani ahayd way tahay maanta marka waxa wey mararka qaarkood dadka isle dowlad baa wax xallinaysa maxaa la yidhahdaa ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa waxaa samaynaya war kullu fidnacinda geela adduunka ugu weyn waa isaga ismaaciil cumar geela dowladda mas-uulka ka yahay haddayna dhibkana ifineen dalka kama jireen ee waa loo sinnaan lahaa waxaan ku yidhi nin walba tallaabada uu qaado inta uu leegyahay dhibaatadiisu yaa lagu xukumi lahay oo waxa la gelin lahaa meelaan ogahay ee waa nasiib daro waan iska ognahay dad aanan maaragtay dib gelin dalka wax ka boogin ka xadin iyo xabsiga ku jira sanad laba sano saddex sano in qaarkood ay ku dhimataa ina waxa weeye 100 million intay xadaan bay hargeysa iska tagaan waxay doonaa intay sameeyaan bay adis iska tagaan waxay doonaa intay sameeyaan yurub iska yimaadaa inay la joogaan marka xaqdaradan iyo nacamtan iyo waxaan odhan inta laga kaalayo horta hala xalliyo xalka ugu weyn ee loo baahan yahay inuu umada jabuuti rag iyo dumar aqoonyahan sheekh politician iyo dhammaantood baad xallina waxa weeye munaafaqaadkan iyo bahashan xun ee beentee laisku sheegay ku soo cabaay nuur hajeede waan ku daalnay horta baaa qoladan waa ku daalaynaa kowdhe qoladan waa ku daalaynaayo ma garanay nabi ciise sugaya qoladan ma ogtahay laakiin midda meesha taalla waxa weeye jabuuti saa way sii ahaanaysaa ilaa dadku maadarat inay wax isku ogolaan waayaan dowladda ka sugo dadku waa inay wax isku ogolaadaan qofba wuxuu yahay haddii qofka kale ku ixtiraami waayo wax soconaya ma jiro sax munaafaqaduna way sii saa-id markaad kanna u qosasho markaad sii jeesatana tiraa uf waa kii munaafaqadu way sii soconaysaa laakiin qof walba haddaa wuxuu yahay ku tixgeliso hawshuu qabsanayo uu iska qabsado ciduu dhaliilayo uu dhaliilayo dee walaalay meeshu way hagaagaysaa dadkuna mabda gooniya yeelanaya mabda iskumida bay yeelanaya laakiin ismaaciilkan iyo odayd iyo waxa loo cawdo iyo tan loo sameeyo iyagoo nool bay badbaadin wey iyagoo nool iyo wax u tari weyday oo caafimaad iyo kooraan iyo shaqa la-aan iyo biyo la-aan iyo wax walba iyo cadaalad darra iyo xadhig iyo boob iyo waxaaso dhan waa iyagoo nool oo xaya iyagoo dhaawaca iyagoo dhintayna maxaad umalaynaysaa oo hatidooda ka baaburtay ma usoo gargaarayso umana imanayso waayo qofki isagoo wax la siiyo u baahan bay ka jeesatay oonan daneed ahayn n siyaasadaa laysku haya iyo hebel baa wax yidhi iyo wasiir baa wax qora iyo kanaa tacsiiday iyo kanaa sameeyena jabuuti way ka weyntahay tu laysku shaqaaqo oo laysku laalaayo oo laysku maamaraysto laakiin waxa tuuga waxa weeye anuu halkan waxaan kala hadlayaa horta ninka dileeta turaab la yidhaha ninka dileeta turaab la yidhaha siyaasigaa baan kala hadlayaa waxaan leehay waxaa wado ilaahay aa ku barakay
وحالي وحاطه مع سانتا هي وضو اجبوت اكد وضو الى هي هاكو بركيو كريغا الى هي مارتا كوسا ايديو ان وخبا كسين فينا دا وضو دبيسا وضو دبكا او هورنيسو اديغو وحان كولين هي الى هي وحان ركي هاكوس ايديو كوبري ماينو كوران ماينو جبسينما الىالي كوران ماينو ورسدان كدا وارتن كلدا وحالي وحا سمين كرتا سمين aliyada cida dhixtay ka tafriin ugu gudbin karto ugu gudbi kol hadii aad tirsatay oo kuwi qeyr ka ahaay maadaratay kula de hadli lahay ku odhin laha war sidan ma hay siyaasada kula yaqaanay de meesha taabata ma meel ka daran taabanay kol hadii ay jibuusaanimo iyo calaacal iyo nabad hal la ilaaliyo iyo ka kala hal la sameeyo iyo warqad ku soo qorayaan waa gartahay waxan kuleenahay wax ali waxa doonta sameey cidna waxba ka siinin cidna waxba ka siinin انت kala edaha dabadiisa ku jirtay ee u haysta dadka reer Djibouti inay maadaar jibuusaanimo iyo barida ku baaranaysana war umadu way fahmaysa aqligana waa u furmay way fahmaysa wax jibuusaanimo la yiraahdo ma jirto jibuusaanimada aniga ii diideysa walaalkay oo dhaawacayna tun ku qaato anu taa garan maayo cid alle iyo cidan jibuusaanimo ka maqlana horta anu maba rabo wax jibuusaanimo leh jibuusaanimada haday saatay iga cishada wixii awl bad cidii ugu dhilinaysa Djibouti iga bil cishada haddii la saabo tahay oo baash nooc aad tahay iqaad tabay idinka maba rabnaba ma garanaysaa laakiin anigu waxaan u dii aqoonsanahay warsamo oo ii qor waxa weey qofka jibuusiyaanimo ka sheekeeya iyadoo xaaladdu sidaa tahay iyadoo cakiran tahay iyadoo xaaladdu u baahan tahay in labada dhinacba la eego qofka jibuusiyaanimo ka sheekeeya anigu waa qof makhraati igu furayo aniga anoo bilaa dambiya oo walaalnimada jecel qof makhraatiga igu furayo oo waxa ila un weeye adaa tuugadii imika waxaan waxa igu sii ciilo maalmahanba iga sii yaabi waxay warshaqadii Djibouti ka dhacday oo aad u la yaab dad nacam jibuusaanimada waxa loo haysta waxa weeye ninka suudaaniga ama ninka cafare inaan koolkooliyo oo la ooyo oo hadduu jaban la jabo oo hadduu aan ka dhahan yiraado halkan aanu laakiin haddaan isku urayo oon dhaawacanahay oo hantideeda burburtay dee hadduu qof is soo eego waa khalas eegi tag baan la eegi tag sidii beri dhowe tagis ku dhacday dee guryihii gubtay ayuu booqday waa kaliya dhaaf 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 wala soo shiiday waliba wala soo shiiday nacam nacam waliidnimo halkii u hooseysay weey qof dhan oo soo booqday oo xaaladdaadi doonayo inuu ogaado nooca weey marka siyaasiyiinta iyo dadka meesha joogana waa imikaan dhaleen dadkan aad matashaan sax dadkan baan matashaan cid walba way idii aqoonsan tahay inaad dadkan matashaan dadka inaad dhex tagtaan oo balbalo dhex tagtaan oo wixii khasaare dhacay iyo wixii dhimasho dhacay iyo wixii dhaawacaba aad soo bandhigtaan oo lagula xisaabtamo rabshadii cid halka ka dhacay ciddii mas-uuliyadda ka lahay dileeta turaab markuu annaga meydka noo soo duubayo iyo meel aasa markuu noo soo duubay life ka soo galayo soo annaga nooma sheegay in qof kaga maqan yahay soo nooma sheegay in qof ka maqan yahay dee annaga anagba dadkoogu dhibtay geystaan hanu sheegna dee inuu qof naga maqan qof dileen inay guryo gubeen inay dad laayeen inay dad dhacmahan u tilmaamno sheegna dee si xal loo helo markaa laakiin kaayagana han qarsanno halkana ku dhex baqtiyo hooyada dugaanka laga gubay gurigaan ku dhex ooydo halkan anagu xaqeedi u raadin lahayn ciddii dhibaatada u geysta aanu dooni lahayn odhan lahayn war dhibtaasaa geysatay aan cala la soobaxno jibuusaanimo ka sheekeyno war jibuusaanimada qaata war qaataan leenahay la tega meesha doonaysaan oraan maxaad ka soo gabagabaynaysaa faahin barkhado war sidaasaa ku soo gabagabaynayaa nadar kuma sii hadli karayo waxaan leeyahay shita qaata laakiin waxaan uga fadhinaa wixii balbalo khasaare ka dhacay ee guri gubtay ee dad laf waayey ee dhaawaca ee khasaare soo gaadhay waxaan leenahay qof alliya qofkii jibuusaanimo ka sheekeeya ayaa magtooda lagala qaadaya iyagaa magtooda laga qaadaya soo nanamaa diidin ciddaan kula xisaabtamayni soo inaan soo badhigna lama diidin soo inaan tilmaamna lama diidin waxaan kala xisaabtamaynaa qof alliya qofkii jibuusaanimo cala la soo baxaan kula xisaabtamayna oo leyna halka noo soo dhig waxyaga anaga mid qofkaasaa naga dhigta magtiisi keen guriga iyo dukaanka iyo alaabta iyo waxaasa gurtay keen xoolahoodii annaga samafalooga dusha nagu sidan maayo annaguna dushaa ku sidanayna ciddayada siyaasigaygii qofka naga dhaawacmay qofka wax naga noqo dushaa ku sidanayna anagaa la tegayna qofkaa naga raalli hayna halkaa ku xaaraan ku silbanay halkaa nagu xaaraan waxba yuu noo hadhin waroon ku salaamaya warsamow assalaamu calaykum waraxmatullaahi هاي السلام عليكم باي لايف كوين لو بلغه شرفه محايل هلك لغه جري هاي السلام هاي استغفر الله هرت رنبو كهل فاهيه برخه الحق
توجيهي ولا بدر بنعبا أما بدأت كا دمان تطبلو أقوم سنان وي وحي كدت وحي وكوا دواء كجاري وح معركة مال كمديهين قريو تجامو بخارو جاريو خساري قفل بسوق جاري هدي أنا لو أقوم سنان كريم ومنافقات وعوي إنك حبنا شو شايلنا مدام بنا شو شايلنا مسؤولين تسو صوتها بتفاهي أنا والله هرتوا من الله ذقبو أو دبا قبان أنا كل اللي ولي وحن كسي دري لها الله مبا أنا هنا الدماء ما مغريسين ورحلوا لا يفكر لك أبدو حب قبلين كسولي ياي جسمح كينا مغريسين ما مغريسين مكا سنفع ما مغريسين مكا سيف أنا دانا بين مغلي التلفون كين عاد كده لعذة ويا ماركتي وانكسر بيحد ورا إن شاء الله ما بخبلهم كأو فهي برخلو كهلا وحقيق وحوي مرافقات كهدان جوجين وينه وقفل بماركتي قف كلاته وحد دب سوق قاعد يعني بقف كولال كي قف كجار كي سا قف كاي مال وده دكان دبتوين سوق قاعد يودن لسوق غير وايو أو لودن وايو warwaalkii ama jaarkii ama ninkii aan suugaartayga ahayn waxana soo gaaray isagana la yarhamo ama wax isla qaban weyno oo ka wada shaqeyn weyno dhamaanteenba nabada dalkan waxa weey qof midata nacam qof kaliyaata ka bixi mayse dhamaan way wada baxaysa taana maskaxda la gashado dikote ma aragtay mas'uuliyiinta oo faahfaahin yar taabtayna waa xaqiiq weeyaan waa wax ma aragtay nin geesi uu sameeyo imika shaadi liqday dilaytii yar gano kaleete والرجل وحوجي موجين يا أو أو دتود فصان شاعي يعني دبعت تيمتاي ما مسيك يا دخوف كله تبع